Bashiro. Allah nakta that this will Allah grant will let. Inshallah. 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 جاه قرحوني جمال سليدا جوك دميسي جوهر سسميدا او جال عاد سجيدا دوغيدا او سبسكرايب كو اي سهل اوغيدا لا اله الا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قفكني الله الله وهو ميل كذا بيكو سويني قول وعالكو من تبير سعيب اين تمروغي سفر حضر اسمع ياري ما انت الى جو باشي ويل سوماليات نو امريكا نو طلياني نو يوروبيان بشير ويل سوماليات بخورك يوتيوبك الله حسار مردو مدحوينها يوتيوبك لا اله الا الله مدحوينها يوتيوبك ما انت الى فديو اني اسو حرمنا اسو الير شاكا ير او دبحسن او قابن او قروح بدن نه ينه له مفهدين انا ادي سو قدبينو سو حلمر مدحوينها نيوديبا لو ايريها كدوه ما دحين؟ أرتو ما شاء الله هذا أكفر أحسن هاي وحاله يهاي دمان داود أشع قلب قروح بلن قلب ورايسن وحكستو يكو تهاي هكو قروح بلناتو قلو أنا قلب أينو تهاي بس كعسرين هنا منين كمركين منين كينو هاي كعانت حاسر مدى هلا يجور جيو بريها انت ما ضد بلا كنت قلو الله هاي يكاقو يقعانت ولالي يكاقو يلي هذي حاسر oo aniga aan kamid ahay koow atoor aka haye marka waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo comment iyo midnaba keenay adoo video go wato daawanaayo aniga madaxweynaha youtube ka tahay amar leh siyaad adiga daawanaayo waxaan ka cadsanaa inaad gacantaada ka shaqaysid isla hadartan adiga kale video dambe ku soo gaaraayo madaxweynaha ku dhaw waxa ka codsanaa ilaahay la sharaf malihiide ee bashir saash manta allah hawaye ama bilkeega ee su'aash ma shee maanta taala waxa waayay ee washeeko radiant barnaamijkan oo xarwa ina wado sa barnaamijshi badan ka yanay hal hal oo wada ayaga dhan faantay laakiin ee qurux badnaad ee socdaan ku wada dadka sa bashiro la'alla nagtaada haddii sali aan la sayay leed oo ku fadhiisaa ilaayte ilaayo ka dhamaad بشيرو نكتا لا لا دم روحت على زي اللي انت واسكو وجهه الا انت لا انت كده انت كل ساعه انا وتر بشيرو نكتا لا لا حتي شاء الله على بحاسب اللي انت واسكاني شان سلا الا انت الا ايو اكيد جبت حكي في شان سلا مال بودينك صباحا بشيرو نكتا على هذه جور على حاسب الليل فاكو سي حلا الا انت الا يو اي كان ما الله ور بشيرو لا على نكتا هذه كل كده على زي الليل كل كده باب كل كان لو واحد اكو على سلاح الا انت الا يو اي كده ما بشيرو لا على نكتة حد شي شد على زي اللي وعلى الا انت الا انت كقوت الله عادي ترى الا انت قول اسكو درا بشيرو على نكتة حد شي ربها على زي اللي واحد بالعاد الا انت الا عيد كده ما انت ما عليك انا بغوز لك ربيرك يا حلوله والله بالله بشيرو العرن انت جيت دي عامل حاسب انا واسكو صيحه على هاي الا انت الا هوسك الا اكواي ور بشير على نكتة هذي كرونت على بعصر الليل وكرون هاي وكرون الليل إلا حتى
yaa dukumeed daas naga dhiga laak waxa uu roore diisa ku qamaraayo laak waxa uu roore inta kala dhawaa dhees oo ku sameysan laa waa sameyn laa oo ceel laa keen diisa ina waayo laa ku rooraayo bashiiro hala naxtada dis wiil aan la gacanta weelad insha Allah illa inta illa andada ka jeebta taasena way aqtahay mukubadinay waa caajisaysin hadii kala dad badan soo wada kamerada gadaasha dad badan buuxo barnaamijka waa ku soo daraatay oo dhayihiin bidii gabar sabab saddex erey afar erey maxaa qalada asxaabta walaahi maasha Allah ayay kulay waxa waa aan naftigeega ilaa ay saxdo waxa yaa fi ahsaay soo geliyay waxa yaa waxaan ay geliyay Allah laa gohare waxa yaa fiican ay soo gelsa xasidaa aan igaarka aan yahay haqa su'aal fiican ay goydiyo ma ana hatta waxa isdahay ana hatta waxa isdahay goodor u bilaa u bilaa laakiin aasha goydira waxa hatta koronto markaa ku dhaawaa diiday sabab u diiday inta kale ii sheeg saaw ee koronto yaa waxa waay arurta hatta waa ka arurta arurta inta laga gaaray hatta xayawaanad ka ana waxa ku dhahay inuu dis naay oo rob inuu aqr u hoydo haa la aaday la aaday miya soo saddex ila afar ila maxaa asxaabta leedahay maxaanu soo socdo wallahi harta mashaallah ee harta barnaamijkan waa harta mashaallah waa mid aan dhacay sax aad iga qosliyay ee nolaa waan bixistona harta moqta barnaamijka labaad lagu bilaabo afuraysid waa aad yaa taas ma la socota inuu miskeenka maqdisho aha madaxweynaha YouTube ka ah madaxweynaha YouTube ka madaxweynaha TikTok ma lagu dhigi kar laakiin laakiin xaraan oo feer wel ku ay baa waxa ay gaadkeen saha soo asxaabta qiimaha qahale waxa ay leeyahay oo kuma shidda daawashada fiidiyowga hada fiidiyowgan ka shee like share comment subscribe sa inta baaki ilaaw lacag maahan malugu waxas dooy moqtaad gaalada dhahay YouTube duule ka dhigay soo adina subscribe lagu usa laakiin barnaamij aan la keen umad inaa la wadaagaa subscribe hadaa qof u saartid adina views kaaga iyo subscribe kaaga dad kale u soo baxa qofka subscribe u saartid asina uu ku soo baxa video aash kale soo mar dadka subscribe u saara ay subscribe arta ha sidoo lagu arko qofka subscribe marka u saartid hoos ka soo baxa waad subscribe bag oo qosod ha maya saaxta maahan subscribe marka anisa hada subscribe ku saar video shaad marka daawana kuweegan hoostaada iimaanaayo because subscribe ku saar marka saas YouTube ku hada casr su'aal samee subscribe faraa iska farfartay meel aad aragtin jujugaheena asxaabe subscribe anii maniga baray go dhah laakiin adiga idin faa'iideeyo comment hoos waxaan ka arkaa walaal nabiga ku salli allahumma salli walaal ilaahay ka baq dhaqtar ku jira walaal subscribe isa like isa saa ku heshi qofki subscribe usan hoosti saa tii video saan uu ku soconaaya soo waxa idin leeyahay qeyri qeyraad yar